walaalaha akhwaat dhammaan dalka soo joogtana adduunka barnaamijkan idin iclaaminay ahaa idaan muctamarkii aan ugu talagalnay ahaa al-isticdaad ila daar al-aakhira udiga garow safarka aakhiro ayaa inoo bilaabanaya insha Allah sida aragtana waxaa inoo markaa culimadeena jazaahumullahu khayr sheekhana Maxamed Cabdi Umal Dr. Sheekh Ahmed Nuur iyo Sheekh Abdurrahmaan Abdi oo soo galay insha Allah barnaamijku inoo bilaabanaya haddii Ilaahay raxmadiisa inoogu bilaaban doonaa haddana waxaan kusoo dhaweynayaa imaamkeena Sheekh Ahmed Nuur soo dhawo ilmaha insha Allah jazakumullahu khayr Sheekh Ahmed soo dhawo fadlan بارك الله خير بارك الله فيك الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال ولا لها دمان الدنيا الضعفية كلا جوجا محاضرات كي علمي إن شاء الله هل كان وياها كالسعودة أنت إلهي سبحانه وتعالى قدر كان جتنا هنا يقرأ قاضه ما أنت محاضرين مربان لنا هاي مساجد كنا أبو بكر إسلامي سنتر أوف واشنطن وسود دياريي مرتين هو علماء ما شاء الله تعالى علماء ديني بمرتين ما أنت إن شاء الله تعالى فضيلة الشيخ محمد عبد أمل هي فضيلة الشيخ عبد الرحمن أبيض هي علماء كرم تعالى رجين النبي نجرته وقيد قلان إن شاء الله تعالى ما أنت وحن كهذا الدونا موضوع دتكو آدو باهين حسوسين تنسل والرحلة إلى دار الآخرة جديا يسافرك دير اللي جلي دونه إنسان نقط كلاهين محاضرة كوبان اللي جلي دونه فضيلة الشيخ محمد عبد أمل وأهوال يوم القيامة إن شاء الله تعالى محاضرة كوبان إن شاء الله تعالى فضيلة الشيخ عبد الرحمن أبيض باله ويضم نقول دون باب الدخول للجنة والنار iyo mawduuca wixii la halmaala hadda waxaan ku dhaweynaynaa Sheekh Maxamed Umal oo ka wahade xaga iyo nagu sii horeeyo waqti dambe galay habeenkii ay u tahay marka Sheekh Maxamed fadal Sheekh barakallahu fiik جزاكم الله خير بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد شعب النور أديقا إيو شعب عبد الرحمن إيو أخ الشيخ مهد دمانتين وإذن وذا السلامي سيدو كالي دادوينها إيو مجتمع إن دقيسنا إيا أما هذا الكيان مقل إيا أما مقلي دونه إيقنا والسلام إيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي تبارك وتعالى وحويدي سنة إنو توفيق دينا وافجيوه ربنا تبارك وتعالى خير الدنيا مد آخرة إن وضسيه وحي الشر آفان إلهي تبارك وتعالى إن قبض باديه أنت كذب موضوع كسابسن السفر ك هيان كاللوجيرو آخره هويج الرسمي كأه وأرجمتي مضن إن لوع العليه وليس حسوسيه سيدا إلهي تبارك وتعالى بقرآن كآذ وقع العليي ويرتهي بالصورة القرآن كم يضو كمرا محايا إلي وحقيقة الرسم كآه بيكمر دبعان كآه بني آدم ككل جي وأصع ضوي مركا كل بقدر كالروح حقيقة إيضا الرميسين هاي أما قدر كحقيقة إيضا xusuusan yahay oo la tacaamulo ayay ku xiran tahay liibaantiisa aakhira iyo mid adduunyo labadaba iyo ta adduunyo labadaba saas daraadeed baa Ilaahay subhanahu wa ta'ala aad ugu celcelinaya oo suuraduhu ku soo noqonayaan oo quraanku dhinacyo fara badan inaga tusaaleynaya si ayna qalbigeena uga bixin isla markaana aynu diyaar garowgeeda u lahaano waxa mudan inaynu balmarka hore soo tilmaano bini aadan hadaynu nahay waxaynu maraynaa marxalado nolosheena marxalado dhowraan maraynaa marxalada hore waynu soo marnay oo waxay ahayd marxalatul adam marxalad waxay ahayd inaan jirin ta Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa ta'ala fi surati al-insan الله يقول تبارك وتعالى هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا بني آدم كوحا صومري حلي
wax la sheego uusan ahayn waxaan la sheegin waa waxaan jirin xilli kownkani wuxuu dhisnaa aabaheen aadam uusan jirin oo hooyadan xaawa ayna jirin oo bini aadam tarmay oo dhulka jooga uusan jirin sidoo kale tan ruux walba waxa soo martay xilli uu ahaa waxaan jirin marxaladaasi waynu soo marnay waa ka soo gudubnay waxaynu u soo gudubnay marxalada xigta oo ah in aynu nimid adduunyadan oo layna keenay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu wax jira inaga dhigay markii hore aabaheen aadam baa la abuuray oo dhoobo laga abuuray hooyadan xaawa laga abuuray isaga la fahantiisa aadam alayhi salaam kadibna labadooda ayaa ilaahay wuxuu u jideeyay inay kulmaan kulanka ay kulmayaan baa marka taranka bini aadamku ka bilowday sidaasaynu marka u soo soconay ruuxba marka adduunyada ku soo biiray hooyo uurkeeda markaynu maraynay iyada lafteeda maraaxil dhowraan ku marnay meeshaas qarsoon oo mugdiga ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu meeshaasi uu inagu abuurayay maraaxil badan baynu iyadana isagana marnay Allah tabaaraka wa tacaala maraaxishaas aynu marnay kadib waa ina soo saaray uurkii hooyo inaga soo saaray banaanka layna keenay markii banaanka layna keenay kadibna waxa la inoo diyaariyay wixii aynu ku kori lahayn ku barbaari lahayn ku noolaan lahayn ayaa la inoo diyaariyay haday hoy tahay haday hawo tahay hadii ay tahay cunto cabitaan tahay haday waalidkii naxariistiisii tahay يعني وحوي جوري دياره وحي أضو بحريدنا دياري هاي بالسي دياري أو إنه نمت دارتن أينو نمت مركي دقمدن أينو نمت إيضنا مدة إنه تشوغينا كدبنا هيان كي السفر كي بينو سي ودن دونا يصعدال كي وإنه كسي جوري دونا يو جيري باكو حكته جيري دا وحا كدن بيا قبرقا ينولون ليلة حياة البرزخ نولون كدوانتي الدنيا ده oo qabriga intaan aakhira la soo saarin ah ayaa iyadana la mari doona kadibna waxa ku xigi doonta qabrigaasi muddo isagana lagu jirayaa ilaahay uu tabaaraka wa tacaala qorsheeyo qadaray isagana halkaasi lagu baabi'i maaye dib baa la isaga soo celin doona oo iyadana dib baa la soo saari doona la soo nooleyn doona maraaxishaasi ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala ku ururiyay سورة المؤمنون بالله جيدا أيو إلهي كأوري تبارك وتعالى مرحلة هراء بالله جاهد شريتان لينجا كياني الله تبارك وتعالى وحده ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين آدم وي أبهن أصل كأني وي بابا لصاح ولي ولصاص صاعي ودولك قيبه سكلة جدسان هذي ميدب تهي هذي ضبيعة تهي ودولك قيبه سكلة جدسان لقصو صاعي ولقصو صاري لقصو صاري أي أبهن آدم لقى أبوري من سلالة من طين آدمه انتي سيكلة ثم جعلناه نطفة في قرار مكين هو من كذا مكان كذا إيو منيدي أو جاريسة إي حيوان كي منيدها iyo ukunti hooyo kulmaya iyo iyagiyo muxuu ahaaye isla falgalaya iyo bacrimin meesha ka iimaanaysa kadibna thumma ja'alna an-nutfata 'alaqa dibicidi manida ahayd iyo ukunti isla falgalay xinjir dhigay noqonayaan waa marxalad xigta kadibna thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghah kadibna xinjirtii dhiga ahayd cad hilib baa loo bedelay عدكي هيرب كأها أيا الله تبارك وتعالى هدنا وحوك أبوري لفيه وكبحيه لفيه مركي لقبحيه كدب له حرقي يهيلب كان قرآن للسهاري الله تبارك وتعالى فتبارك الله أحسن الخالقين ساسا لسجد بالردي كدبنا أوركه يمركو مدل وقلت لقلكو قاتي أيا كدبنا لصوص ساري ثم السبيل يسره شتكي أسومري uu hooyo kaga soo baxayba hadana loo fududeeyay sidaas uu marka adduunyada ku yimid asagoo jilicsan buu yimid kadibna wuxuu ku xoogaysan lahaa loo diyaariyay sidaynu ka hadalay muddo joogaya har dheeraato ha gaabnaato
maxaa ka dambeeyay marxalada xigta waxay tahay thumma innakum ba'da dhalika lamayitun sida shalay u timaadeen baad maantana uga tageysaan waad dhimanaysaan marxalad cusub baad markaa gashay geeri baad timid adduunkii waad sagootiday qaraabadii waad ka tagtay xoolihii waad ka tagtay wixii aad dhaqday waad ka tagtay waxaad dhistay waad ka tagtay wax alkasto oo macnaha aad adduunka ku haysay oo dhan iyo xaaladaadii oo dhan mid ka gadisan baad gashay thumma innakum ba'da dhalika lamayitun waad dhimateen marka adduunkii waad dhaafteen adduunka markaad dhaaftaan kadib ma sidaas ay hawshu ku dhamaatay thumma innakum yawma alqiyamati tub'athuna ba ku xigta waa laydin soo saariyo dib baa laydin soo celin doonaa marxalad cusub way iyadana maraaxiishaasi waxaynu inaga hadda garanaynaa gaal iyo muslimba waxa la wada garanayaa inagoon jirin inaan nimid waan isla waafaqsanahay inaynu hadda joogno oo nool lahayna waan isla waafaqsanahay in aynu dhimanaynana waa isla waafaqsanahay inta wixii ka dambeeya geerida kadib xaalkeeda waa uun wax ilaahay ka warrami karo bini aadan kama sheekayn karo falsafad laguma fahmi karo teknolojiyo ma keeni karto caqli laguma keeni karo waa wax uun ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiga quraanka iyo sunnada iyo ambiyada wuxuu u soo dhiibay unbaa qaybkaasi geerida maxaa ka dambeeya unbaa ka warrami kara bini aadamku intaasoo aqoontiisu ka egtay cilmigiisu ka eegay halkaa ma dhaafi karo geeri kadib maxaa jira macaradana cunayso saasaa lagu baaba'ayaa maxaalado kalaa jira bini aadamkii xagee buu ku dambaynayaa markaasi waxa weeye waxa looga dambeeyaa waxyiga looga dambeeyaa aadamaha inta aan waxyiga ilaahay rumaysnayna meesha iyada ah kabi dhaclayn iyo waxaan xaqiiqo ahayn iyo khuraafaad bay rumaysan yihiin xaqiiqada marka waxyigu tan weeye halkaasi marka waxa ka bilaabanaya geerida kadib walaalayaal wax la yiraahdo xayaatul barzakh waa nolosha qabriga ka jirta sida nabiga noo sheegay sallallahu alayhi wa alihi wasallam sideedaba qabriga waxa ka bilowda oo halka ka bilowda aakhir waxay ka bilowdaa qabriga ka bilaabataa qabrigu waa awwal manazil al-aakhirah waa aakhira boosaskeeda kolba boos baa la tagayaa kolba meel baa laga guurayaa meel kale la tagayaa marxalada ugu horeysa ee aakhiro waa qabriga buu nabigu sallallahu rabbi wa sallam alayhi qabriga marka ka bilaabanaysa sida ka sugan xadiidka Ahmad iyo Tirmidhi ibn Majah ay soo saareen min xadiisi Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu warda nin la yiraahdo Hani mawla Uthman ayaa wuxuu yiri Uthman ibn Affan wuxuu ahaan jiray haduu qabri dul istaago qabri uun haduu soo maro uu ooyi jiray ila garkiisu yaani wax ilmadu ay qoyso waa Uthman ibn Affan markaas waxa lagu yiri tadhkuru al-jannata wan-nar fala tabki wa tabki min hada naar iyo janna jirto oo markaad xusuusato ma ooydid qabri markaad aragtana waad ooydaa see u wax u jiraan markaas wuxuu yiri Uthman radiyallahu ta'ala anhu warda wuxuu yiri rasuul ilaahi baan maqlay sallallahu alayhi wasallam isagoo dhahaya al-qabru awwalu manazil al-aakhirah qabrigu boosaska aakhiro meeshii ugu horeysay waaye markay naftu ka baxdo lugta ugu horeysay iyo degmadii ugu horeysay iyo gurigii ugu horeeyay degi doonto aakhiro waa qabriga fa in yanju minhu fama ba'dahu aysaru minhu qabriga iyo hadii imtixaankiisa dhibka ka jira ruuxu ka badbaado wixii ka dambeeyana waa ka fudud yahay wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu haduu qabriga iyo dhibka ka jira ruuxu ka badbaadi waayana wixii ka dambeeya ka sii daran buu nabigu sallallahu alayhi wasallam markaas rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ma ra'aytu manzaran qattu illa wal qabru afdha'u minhu waligay muuqaal ma arkin buu yiri illa waxa ka argagax iyo naxdin badan qabriga muuqaal kasta shay kasto oo fiiriso oo ishaad u qabato wax ka muuqaal xun ma jiro qabriga iyo xaaladda ka jirta iyo muxuu ahay dhibaatada taal sidaas daraadeed xaaladdu qabriga ka bilaabanaysaa markii ruuxa la geeyo oo godka yarkee 2 mitir la geliyo oo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo xoolihiisii iyo kulli meesha la tago waa laga soo dareerayaa markii meesha lagu hubsado sida nabigu sheegay sallallahu alayhi wa alihi wasallam saddex baa raacaya ehelkiisii xoolihiisii iyo amalkiisii
laba markay godka ku hubsadaan way iska soo noqonayaan xoolihii way soo laabanayaan qaraabadii eheladiina way ka soo noqonayaan waxa meesha ku hadhaya oo qabriga la joogayo kuwa helinaya waa amalkiisii hadduu u xun yahay iyo hadduu u fiican yahay qabrigaasi marka waa meel imtixaan waay waa ka nabigu tafaasiisha faraha badan ka bixiyay sallallahu alayhi wasallam marka ruuxa la aaso iyadoo wali dadkii ayna ka tagin oo shanqadhoodiiba wali uu maqlayo in nafta lagu soo celinayo la soo fadhiisinayo la imtixaanayo su'aalo la weydiinayo sida kolba uu uga jawaabo ilaahay u waafajiyo in qabriga xaalkiisu u noqon doono ama beeraha jannada kamida ama godgodadka naareed kamid uu noqonaya halkaasaaba xaaladu ka bilaabanaysa laakiin inagu ma ogin ruuxi waa aasnay waana ka soo dhaqaaqnay Allahu a'lam inta wixii ka dambeeyay waxba kala ma socono saas daraadeed baa nabigeenu wuxuu sallallahu alayhi wasallam dadka qabriga lagu cadaabayo iyo cuquubada dadka ku haysata iyo dhibka ku haysata iyo qeylada ka baxaysa hadii aad maqli lahaydeen ma baydan is aasteenba waad kala carar mar alla markuu ruux dhido waad ka carari lahaydeen maydan aasteenba ruuxa laakiin ilaahay baa inaga qariyay tabaaraka wa tacaala oo dhagteena ka qariyay oo inaan maqalaba inoo diiday meeshaasi marka waxa way dhibaa ka jira ama barwaaqo noqon qabrigu ama balaaye iyo dhibaato noqonaya halkaas marka ay ka bilaaban sidaas daraadeed manzilka iyo booskaasi markii laga gudbo ood muddo ku jirto adigu ama ku cadaabnow oo ciliidi iyo mugdi iyo garaacis iyo cadaab iyo dhib kala kulan ama barwaaqo iyo janno iyo raaxo iyo nasiino iyo kala kulan ila labada mid weey muddo markaad meesha ku jirto ila gadaal la soo celin maayo noloshii hore waa laga soo tagay geedi socdo weeye laga soo noqon maayo horay baa loo socdaa muddo markii lagu jiro dib hadana la soo celinaya waa la soo nooleynaya quraanku aad buu uga hadlay masalada soo nooleynta bacthiga iyo nashriga nushuurka soo nooleynta dambe aad buu quraanku xooga u saaray tusaalayaal aad u farbadanna waa ka bixiyay dhinacyo farbadan baa bini aadamka laga tusaaleeyay waxyaalo dhintay oo ilaahay soo nooleeyay baa la tusay waxa lagu miisaaliyay oo tusaale looga dhigay allihii horaanba idinkoon jirin idin abuuray inuu idin soo celiyo waa la isaga qiyaastay ha uu idin soo celin isaxaayay idinkoon jirin buuba idinka bilaa soo celin maxay tahay waxa lagu miisaaliyay roobka da'ay oo dhulkii oo meeyd oo nabaad guuray oo bakhtiyo nooleeyay kaasoo kale lagu miisaaliyay sida dhulka loo nooleeyay boo idinkana dib la idinku soo celinayaa يعني waxa tusaalahaas quraanka isagana aad buu soo celceliyaa ilaahay awood inuu u leeyahay baa layna tusaaleeyaa cilmi iyo inuu aqoon u leeyahay jirkii bini aadamku meeshuu kala aaday oo waxba ka qarsoonayn kaliya inuu dhahayo waqtiga marka la gaaro nafafyaalkii ruux walba meeshuu galay in looga dhawaaqayo soo istaago soo bax amarka ilaahayna wax la diidi karo ma aha waa in meeshiisu ruux walba ka soo kacaya وكان النبي نوشة صلى الله عليه وآله وسلم وقت مرك لقاره روب داعية روب مركود دقه بني آدم كي روح والبماشي لقو عاصي بيدبيع داسي قاريسا كدبنا دبيع داسي مركي قارلو دبا تشركي اسوغو صور نقونيا روحينا اسوغو سيدي سيابو قبرك كسو كعيا نفتي با كوشرتا وهبلا والله سو كعي meesha la yimid xagee way seesa loo soo kacay waxa loo soo kacay marka aad iimaanayso meel yaro kooban oo ban ah oo banaan oo calaamad lahayn oo ruuxa dhawaaqay dhawaqiisa laga maqlayo dhinaca kale laga maqlayo oo ishaadu ay dhinaca u sheey qabanayso meel yar ba aadamihii oo dhan la isugu keenayaa حالة اللي قصوا سيوتها لا حديث عبد الله بن عباس في صحيح البخاري وغيره النبي صلى الله عليه وسلم وحر يحشر الناس حفاة عراة غرلا ابن آدم كي والله صوك كل منيا بنكاسي بنان كاسا ليسوكو كينيا أيغو أو كبلا أيغو قاقاون أيغو بوريا قبأة ورقي الضمر بوحي لقا قويي
qashin ahaa uu ku yaalo markaasaa nabi wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam akhriya bura aayadan uu akhriyay kama bada'na awwal khalqin nu'iduhu markii ugu horeysay sidaan u abuurnay si lamidaan ku soo celinaynaa adduunka markaad iimaanaysay waxa timid adoo qaawan adoo buuriye qab'a adigoo oon waxba haysanin adoo waxba ka nixin adigoo xataa calaalkii lagu qaban lahaa iyo maradii lagu qaban lahaa aan wadanin oo sidanin waxaad qabsan kartana ayna jirin sidii aad adduunka ku timid ayaa qabrigana kaga soo baxaysaa waad qaawan tahay buuriye qabba tahay kaba ma haysatid sidaas lagu iimaanaya markaas nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam wa awwal man yuksa ibrahim ruuxa ugu horeeya ee mara loo xiri doono dadka khalqiga wada qaawan cidda ugu horeysay la asturi doono mara loo xiri doono wa nabiyullaahi ibrahim bu nabi sallallahu alayhi wasallam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam waxa yeelay nabiyullaahi ibrahim ilaahay dartiba loo qaawiyay dartiba cadab loogu tuuray isaga marka ilaahay abaalgud ugu dhigay marka ugu horeysay inuu mara u xiro rabbi tabaaraka wa taala meeshaas marka la iimaanaya meeshu say u taala banaankaas la isugu iimaanaya halka marka la isugu yimaado waa banaan cidhiidhi away banaanka cidhiidhiga la isugu yimidna haddana wuxuu la dheeryahay aadamaha halka isugu yimid waqti dheer bay meesha ku qaadanayaan 50000 sana konton kun oo sano bay taagnaanayaan xaalada kala gedisan iyo maraaxil kala gedisan bay marayaan cuqubaad iyo waxay la kulmayaan ahwaal iyo dhibaatooyin bay meesha la kulmayaan bankaasi la isugu yimid sida nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam tadnu shamsu yawm alqiyama qorraxdii baa la soo dhaweynaya way soo dhawaan madaxooda la keenaya markaasaa waliba nabigu sidoo sheegay sallallahu alayhi wasallam kuleylka hadda ay leedahay mid aan ahayn baa lagu siyaadinaya kuleylkeeda iyadoo la soo dhaweeyay intaasoo milyan oo mitir ayadoo hadda inoo jirta intaasoo bilyanis ayay haddana macdaalka yaan kulkeeda la joogi laanahay dhulka korkiisa hadday wax yar soo durki lahaydna kownka dhan waa dhalaali lahaa qorraxdaas la soo dhaweynaya markaas madaxeen la soo saaraya nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam yaghli minha alhamu kama yaghli alqudur madax maskaxda bini aadamka ayaa karkaraysa fur way karkaraysa sida dherigu u karkaro oo kale maskaxdu la karkaraysa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam markaas ay dhididayaan dhididkii ka baxay baa dhulka galaya markaasuu haddana dib u soo noqonaya ruux walba dambigiisu intuu dhanaabuu dhididka kululi u qabanaya dadka qaarkood wuxuu u qabanaya aanqowga dhudhunka sinta iyo meesha laga xidho dharka dadka qaarkood dhididkoodaaba liqayaba yaani wuxuu xakameynaya dhididkii baaba liqayaba halkaas ay ku jirayaan maalin dheer oo ilaahay uu ku tilmaamay tabaaraka wa taala konton kun oo sano ba xaalada lagu jirayaa wala qaqaawan yahay cid maalinkaasi aad ciirsan karto iyo cid wax kula qaban karto iyo cid aad xataa hunguriyeyn karto ma jirto la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi labada isqala waxba isuma qaban karaan يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه ضدك كوجو حجاب وجودش عليه بعد مالك كربو بنيسا وكعريسا ويدا أبها ولا لها عرورت هذه حكتدي بل واحد شعلان لهي أنت أديك أتفكته أنت أدونك أتشعلي دوران إن عاد مدح فرشك لقطه إيجا معنا لوجو فرته أنت أدونك أتشعلي دوران هدي لي هذا إسكفرود هيلي كرتو إسكفر الله يود المجرم يومئذ لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه حتى قرابة هذه أهل هذه واحد شعلي دوران إن مدح حاجة كفرة تشعلان إنسان لكن مهيلي كرتوه
wax alla waxa dhulka korkiisa yaallo oo dhan maalinka hadii lagu siin lahaa waad isku furan lahayd laakiin ma lagu heesinayaa ma lagu siinayo jaaniskaasi waa lumay waa la soo dhaafay meel wax laga qabta lama joogo xaaladaas marka banki qiyaamada dadkii ku haysta muddo markay ku jiraan oo la rafaado oo la kadeedmo oo la gubto oo dhibaato fara badan bankaasi lagu maro ay dadku marka dambe waxay dhahayaan war rafaadnaye war ilaahay tabaaraka wa tacaala cid inoogu shafeecda bal aynu raadino yaa ilaahay yaan erga dirsanaa yaa ilaahay inoola hadla bal ilaahay rusushiisii hala raadiyo nabiyullaahi aadam baa loo tagayaa aadamow waad aragtaa silicana haysta bal ilaahay la hadal ilaahay u ergeesh noo shafeec aadam waa ka cudur daaranayaa geed baan cunay ilaahay ma hortegi karo maanta rabbigay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin ma hortegi karo bal nuux u taga rasuulka ilaahay ugu horreeyay ilaahay soo diray weeye nuux bay u tagayaan nuuxna wuxuu leeyahay nafsii nafsii ma hortegi karo ilaahay maanta ma dhiiran karo naftayda haddaan lafahayga la badbaadaba nabi ibraahim bay u tagayaan sidoo kale nabi nuux bay soo marayaan waxaan u jeedaa nabi muuse calayhi salaam sidoo kale nabi ciise la soo maraya mid walba gacmuhu taagaya waa cudur daaranaya maanta waxuma qaban karo ilaahayna ma hortegi karo maanta ilaahay wuxuu cadhaysan yahay calo uusan weligii cadhoonin saas daraaddeed nafsii say u soo socdaan nabi maxamed bay u imaanayaan sal alla alay wasalam maxamedow rasuulkii u dambeeyey ilaahay diray baad ahayd muxuu ahay kanaad ahayd waa maanayaan ilaahay tabaaraka wa tacaala nooga shafeec bal sidan in la dhaamo nala kala dareeriyo dadka la kala xukumo nabiga sallallahu alayhi wasallam markaasuu istaagayaa waa sujuudayaa ilaahay buu baryayaa waxa loo furayaa baryooyin iyo tasbiix iyo xamdi iyo wax ilaahay uu ogsoon yahay oo ilaahay uu ku amaanayo ku baryaa ilaahay u furayaa muddo markuu sujuudsanaado ayaa ilaahay wuxuu ku leeyahay maxamedow madaxa kor u qaado soo toos sal tu'ta ishfa' tushaffa weydiiso waa lagu siina maxaad rabtaa ergadaada waa la aqbalayaa markaasuu nabigu sallallahu alayhi wasallam shafaacayaa waa shafaacada weyn ee khalqiga dhan wada gaaraysa shafaaca al-uzma maqaamka mahmuudka ah ee khalaa'iqdo dhan ay u wada mahad celinayaan nabiga sallallahu alayhi wasallam maqaamkaasuu marka istaagayaa rabbi tabaaraka wa tacaala markaasuu khalaa'iqdii waxa la furayaa marka in la kala xisaabiyo in markaasi wax way la kala dareeriyo in la kala dhaqaajiyo mid walba xisaabtiisa iyo wixiisa la siiyo nabigu sallallahu alayhi wasallam markaasuu hadana si gooni ah ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiisanayaa inuu ummadiisa ummati nabigu sallallahu alayhi wasallam halkaasi marka wax way dhib badan baa yaala rafaad badan baa yaala yaani dhibaato badan baa ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala oo halka taala dhibaatada iyada ah dad baaban ogeynba maalinka isaga ah dad baa ilaahay carshigiisa harsanaya dad baa sadaqadoodii hooskeeda harsanaya dad baa waxanba iyo kadeedkan iyo rafaadkan dadka haystaba ayagu warba aan ka hayn bamoogba hawlo kale ku jiraan khalaa'iqdu way kala duwan yihiin sidaas daraadeed hawshaasi waa hawsha ahwaasha iyo dhibaatooyinka ugu weyn ee banka qiyaamada ina sugaya markaas xisaabtu bilaabanaysa ka daran midda ka dambaysa ka sii daran rabbiga tabaaraka wa tacaala ayaad marka la kulmaysa si gooni ah adoo kaliga ah ayaad rabbiga hortagaysaa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu nabi sallallahu alayhi wasallam ruux kasto idin kamida rabbigi baa la hadli doona laysa baynahu wa baynahu turjumaan adiga ilaahay wax afciliya idin ma dhaxeeyo la idin kalama turjumahayo turjumaan ma jiro afciliya ma jiro waad fahmaysaan halka kaliga baa tahay cidina kuma weheliso wehel ma haysatid qaraabo male xigtam male qabiil male caruur iyo ehel male waa kaliga rabbiga waad hortaagantahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigu sallallahu alayhi wasallam bidixdu fiirinaya amalkiisii baa yaala midigtu fiirinaya amalkiisii baa yaala hortiisuu fiirinayaa naarti jahannamo oo 7,000 oo hoggaan lagu hayo
oo soo fakfakanaysa ayaa hortiisana ka muuqata xagga camalkaaga wax kale oo meesha yaala ma leh rabbigaana tabaaraka wa tacaala waad hortaagan tahay markaasaa rabbi kula xisaabtamaya wuxuu ku leeyahay rabbigaa tabaaraka wa tacaala addoonkaygii oo addoontaydii waan ku abuuray waan ku nimceeyey waan ku barwaaqeeyey caqli baan ku siiyey caafimaad baan ku siiyey xoolaan ku siiyey caruur baan ku siiyey kitaab baan kuu soo dejiyey waxbaa lagu fahansiiyey maxaad samaysay intaa maxaad samaysay maxaad seed ula dhaqantay seed samaysay xoolahaagii baa lagu weydiin xageed ka keentay xageed ku bixisay cilmigaagii baa lagu weydiin maxaad kaga camal fashay cimrigaagii baa lagu weydiin maxaad ku samaysay ya wax kastoo aad soo martay adduunyada waa su'aalahaasi laba sibay u dhacayaan dadka qaar ka mid ah ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu la xisaabtamayo kanafkiisa iyo asturkiisuu gelinayaa meel asturan oo muxuu ahaayey rabbigii keliyata uu arkayo ayaa lagula xisaabtamayaa markaasaa waxaa la xusuusinayaa waxyaalihii uu galay addoonkaygiiow kaama xusuusataa haa rabbi waa xusuustaa kaana ma samaysay rabbi waa sameeyey kaana maalintaa ma samaysay haa kaana ka warran waan galay kulli markuu qirto oo uu is yidhaahdo wallaahi waa halaagsantay natiijadu waxa weeye khalaas waa kuu dhammaatay ayuu rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala shalay adduunyadana anaa kaa asturo kuma fadeexaynin kuma ceebaynin maantana waa kuu dhaafay kac jannada aad baa la leeyahay dadka qaar ka midana xisaabta marka lala xisaabtamayo khalaa'iqdii oo daawanayso wada arkaysaa xisaabta la saaraya maxkamadda la saaraya kawaankaa la saaraya kadibna xisaabtaa lala lafagurayaa man nuuqisha alxisaabu cudiba markuu nebigu sal alay slam man nuuqisha alxisaab cudib ruuxii xisaabtiisa lala lafaguro oo mid yani waxa way in yar loo dul istaago kaasi waa la cadaabay shakil ma fakan kartid xisaabtaada kama bixi kartid maxaa yeelay hal maalin keliya ood nooshahay baadan xisaabteeda dhammayn karin oo ka bixi karayn maxaad moonaysaa 20 sanaad nooleed 30 sano 40 sano 50 sanaad nooleed xisaabteeda saad uga bixi kartaa marka ilaahay oo hawsha astura mooyee ma sahlana halka iyada ah ayaa ruuxa waxa loo dhiibayaa marka xisaabtiisu markay dhamaato isla xisaabtii waxa kamida oo meesha yaala wax kasta oo cadayn ah oo markhaati ah ayaa la keenayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala waa raxiim rabbi tabaaraka wa tacaala adoomadiisa wuxuu rabaa adoonka asagoo wax tirsanaya oo su'aal qaba oo wuxuun tirsanaya inaan la cadaabin warku inuu cadaada la rabaa maxkamad ilaahay way markaasa waxa la keenayaa dhulkii aad khaladka ku samaysay waa markhaati malaa'iktii iyo diiwaankii ka soo qortay waa kan waa yaala markhaati waxa ah nabigii lagu soo diray waa kugu markhaati kacaya kulli waxa soo marka la isu keeno kitaabkii laga soo qoray diiwaankiina gacanta laga geliyo iqra kitaabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba akhrisaa leeyahay diiwaankaaga akhriso isaga maanta xisaabiye kuugu filan maba cid kale u baahan akhrisaa lagu leeyahay kitaabka marka lagu dhiibayo haddana dadka qaarna waxa looga dhiibayaa midigta waxay astaan u tahay inuu liibaanayo dadka qaarna bidixda looga dhiibayaa waliba gadaal looga dhiibayo gadaal laga jabinayo dhabarka oo haddana bidixda looga dhiibaya astaan waxay u tahay inuu halaagsamay markaasa kitaabkiisa midigta laga siiyeyna farax ya amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya warkaalayay war kitaabka ila akhriya ha war kitaabka ila akhriya war waaqadan ku taala war waxan farax ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية
dadkaasi marka liibaan iyo barwaaqo hadiiba kitaabkiisii midigta laga siiyay waxa ku yaalana uu arkay farax buu kala badbatay bishaarana waa haystaa midka kalena wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya alla kitaabkayga lama siinina maxaa la ii siiyay walam adri ma hisabiya hisaabteeda maxaan u ogaaday maxay ogeysiiyay ya laytaha kanat alqadiya geeridii aan dhintay mid ii dhamaysa maxay u noqon weyday maxaa dib la igu soo celiyay ala albu galaya halaka anni sultaniya ya awoodeydii xoolahaygii kuraastii madaxnimadii wasiirnimadii jagadii jaahi magicii wixii halaagsamay aaway maanta wax uma hayo ala albu marka ka sii daynaya markaasaan meeshaasi naxdin naxariis ma taale الله تبارك وتعالى وحله خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة درعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين إلى آخر الآيات قبت على ليه قبت على الكيسي نافية مركز الله كتين دينيا سلسلة دا لغو حلحليا كدي والتشيديا نارت إلهي والله كحينيا والعياذ بالله maxay tilmaamaysaa marka waxay tilmaamaysaa meeshaas ilaahay hortiisa maxkamadiisa go'aankii waa dhacay kana kitaabkiisii la sii kana kitaabkiisii la sii ilaahay xikmadiisa waxa kamid tabaaraka wa taala adoomada qaar kamida markii wax walba lagu cadeeyo oo malaa'iktu ku marxaatu furto oo diiwaankii la keeno oo wax walba lagu cadeeyo ayuu wuxuu leeyahay rabbi yawmaya ma qanacsani hal ay qanciyo maxaad ku qanacdaa ma yadin la iska kay cadaabin waxan waa la iga soo qoray waa la ima sabitay markaas rabbi tabaaraka wa taala afka ayuu ka xidhaya xubnihii kala hadlaya gacmihii baa hadlaya lugihiina way u marxaati kacayaan markaas isaga jirkiisa la dagaalamaya suxqan lakum balaya idinku dhacday idinkaabada indifaacay maxay tahay muxuu ahay maxaa iigu marxaati kacday antaqana Allahu alladhi antaqa kull shay ilaahiga cid walba ka hadliyay baa naga hadliyay xaqaa'iqdii bay marka sheegayaan meeshaasi marka waxa weey meel ciyaar ma xisaab taala wax kasta maalinkaad adduunka qaan gaadhay qalinku ku fuulay ila maalinkaad ka tageysay second daqiiqad saacad waxaynu sameeynay baa meeshaasi xisaabteedu taala wax ilaahay ka qarsoon ma jiro tabaaraka wa taala hawl adag baa halka taala hawshaasi markay dhamaato adoomada la kala xukumo la kala dareeriyo ayadoo la wada socdo ayaa hadana waxa la mari doonaa naarta jahannama korkeeda waa mowqif isaguna aad u adag waa siraadka korkiisa siraadku waa jid yar oo dhuuban oo ku saraya oo isaga dhan laalaab iyo luuqluuqa jidkaas oo naarta jahannama korkeeda ayaa la wada mari doonaa siraadka la dhigaya abu nabi sallallahu alayhi wasallam yaa la dejinaya kadib dadku halkaas ay marayaan nin walba naarta jahannama korkeeda la maraya jahannamana way ka hoosaysaa waxaad ku maraysaa gaadiid ku eed ku gudbayso waa amalkaagii waay dadka qaar kood sidoo nabi sheegay ilbiriqsi bay ku marayaan dadka qaar kood faras dheereynay sidii soo kale dadka qaar kood geel ordayo kale dadka qaar kood sidii ruux ordayo kale dadka qaar kood kale way la xaadsanayaan dadka qaar kood way gurguuranayaan dadka qaar kood muxuu ahaayay waxay ku siqayaan dabaday ku siqayaan dadka qaar kood intay biro naarta dhinacyaheeda ka muxuu ahaayay oo kalaaliib ayaa qabanaya markaasay iyaga dhan ay xaganayaan dhiig bay ka sii deynayaan markaasuu isagoo falaqlaynayo dhiigii iyo aafay balaayo wahaysato qayb la googooyay buu fakanaya qaarna ma fakanayaan intay qabtaan bay naartii jahannamo ka hooseysay ku tuurayaan wal ciyaadu billah wa mid ilaahi tilmaamay tabaaraka wa taala fi surati maryam wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya saxaabadii nabiga salafki qaar baa aayada markay akhrinayaan ooyi jiray oo aan wadi karin aayada wa in minkum illa wariduha majru mid idinka mida illa jahannamu ku arooraya waa lagu wada aroori waa la mari kana ala rabbika hatman maqdiya wa lazim la hukumay on meel laga mari karin waxba iska bedelayna
maxaa lagaga badbaadaya haddii lagu wada arooray uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya dadkii ilaahay ka baqi jiray is-ilaalin jiray ilaahay xaqiisa ilaalin jiray xumaanta iska ilaalin jiray waajibaadka gudin jiray kuwaasaanu badbaadinaynaa oo ka samata baxaya ظaalimiinta allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala iyaga waa ku daadanaya sidaas daraaddeed inaan ku aroorayno garanayo shaki kuma jiro kuwaa ku aroorayaynu ka mid nahay laakiin su-aasha taagan waxay tahay kalow ma kuwa samata bixi doontaad ku jirtaa mise kuwa ku daadan doontaad ku jirtaa ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga samata bixiyo halkaas haddana la mari doona waa mowqif halis oo khatar ah wey halkaa markii laga gudbo waxaa imaanaysa oo banki meesha laga gudbo ciddii ka gudubtaba oo siraadka laga gudbo intii ku daadatay jahannaba kuba daadatay intii gudubtay ayaa haddana intaan la kala bixin ayaa waxaa la samaynayaa sida xadiis nabiga ku sugan sallallahu alayhi wasallam waa loo kala qisaasayaa waxay isku sameeyeen baa la kala siinayaa ruuxii ruux gardaraystay ruuxii ruux caayay ruuxii ruux dhacay ruuxii ruux hantay ruuxii xoolihiisa qaatay ruuxii dulmiyey halkaasaa xuquuqda la isku kala siinayaa intaan jannada la aadin kuwii naarta ku daatay naartoodii bay ku daateen halkaasaa marka lagu kala baxayaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir kooxi jannay aaday iyo barwaaqadii ilaahay iyo naxariistiisa iyo meel wax walba yaalaan waxay ili weligeed arkin dhegina weligeed maqlin qalbigaagana ama ku soo dhici karin si kasta haddaad u sawirato si kasta haddaad istiraahdo bal waxa jannada ku yaala bal sawiro ma sawiri kartid waxa weligaa qalbigaaga ku soo dhici kara ilaahay meeshuu naxariistiisa iyo barwaaqadiisa dhigay ay qaar u hooyanayaan hoygoodii oo diyaarsan bay tegayaan meeshaasaa lagu soo dhawaynayaa waa la jecel yahay barwaaqo aan dhammaanaynin bay halkaa ka bilaabayaan nolol aan dhammaad lahayn iyo barwaaqo aan dhammaad lahayn oo nooc walba leh oon wax dhiba la maqashiinaynin oona wax dhiba arkaynin oon geeri lahayn oo aan dhammaad lahayn oon qorax lahayn oon qabow lahayn oon rafaad lahayn oon wasakh lahayn oon ur lahayn halkaasay ku barwaaqaysanayaan halkaasay qoladaasi ku dambeeyaan ilaahay ridihiisay helayaan wejiga rabbi bay daawanayaan waridwaanun min allaahi akbar ilaahay ridihiisa ka weyn wax kasta jannada waxa yaallo oo dhan ilaahay inuu raalli kaa noqdaa ka weyn waxaa ka weyn liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada jannada ziyaada taalla ziyaadadaasi maxay tahay waa ilaahay wejigiisa oo la daawado oo yaa heli kara barwaaqada ugu weynee jannada dhaxala taalla waa ahlu jannuhu inay ilaahay wejigiisa daawadaan tabaaraka wa tacaala halkaasi dad baa barwaaqa ku haysta dhankan kale walciyaadu billaah dad baa ku cadaaban oo cadaab maxaynu ka naqaanaa oo naartaasi maxaynu ka garan karnaa ayaa waa meel ilaahay ugu talagalay dhaalimiinta inuu ku ciqaabo sawirka keliya tad ka garan kartaan waxay tahay naarteennan dabkeennan adduunka yaalla marka loo qaybiyo 70 qaybood ama ka badan intaas oo qaybood marka loo dhigo boqolkiiba wax yar ayuu u dhigmaa dabkan adduunka aan ku hayno haddii dabkan laynagu cadaabo waxay saxaabadu yidhahdeen rasuulka ilaahayow oo kanaaba nagu filane kanaaba haddii nala geliye naguba filanba maya buu nabigu sal alay wasalam intii ka dhimanayd baa lagu dari intaasoo kunoo san baa la hurinayay intaasoo kunoo sanaa la hurinayay intaasaa haddana la hurinayay intaasaa la hurinayay way madoobaatay way caddaatay way madoobaatay way guduudatay way madoobaatay markaasaa markii lagu daadiyo dadka walciyaadu billaah wax buuxsamaya haddana ma ah sida nabigeenna ka sugan sal alay wasalam naarta marka lagu tuuro oo dadka lagu tuuro waxay leedahay ma buuxsantay buu ilaahay leeyahay markaasaa ta waxay leedahay hal min masiid rabbiyo weli waa dhimanahay qaybaa iga bannaane siyaada ma jirtaa markaasaa haddana qaar ka mida gaaladii lagu gurayaa iyo dadkii ahlu naarka ahaa markaasaa rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala hal imtala'ti ma buuxsantay markaasaa waxay leedahay hal min masiid
weli waxbaa iga dhimane wax ma la ii hayaa markaas haddana fawj kaliya koox kala lagu gurayaa halim talaati baa leeyahay ma buuxsatay jahannamooy hal min masiid bayadoo la taagantahay ma buuxsantaba nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam ilaahay uu agtiisa saaro tabaaraka wa taala markaasay isu iimaanaysaa markaas waxa leeyahay qad bas baylaada bas waa buuxsamay si kale u buuxsamayso marka waxa weeye halkaas lagu kala dambeynaya waa xaqaa'iq khuraafaad ma sheeka barelay ma been ma weelo ma laakiin waa xaqaa'iq waay hadaynu hadda moognahay oo aynu adduunyadan iyo dhalaalkeeda iyo xoogaagan ku mashquulsannahayna waxa xaqiiqo ah inaynu u tagi doonno inuu taaban doonno waxa laga warramayo ayadoo dhab ah oo ishaada iyo jirkaaga iyo noloshaada taaban doonta ayaynu u tagi doonaa warka murtidiisu wax weeye marka walaalayaal Allah tabaaraka wa taala wuxuu aad u amaanay dadka aakhira xusuusta wuxuu ilaahay aad u amaanay tabaaraka wa taala dadka aakhira isu diyaariya wuxuu ilaahay tabaaraka wa taala ku tilmaamay inay aqli iyo garashaba u saaxiib yihiin dadka aakhiradooda ka hormariya adduunkooda oo aakhiradooda mudnaanta koobaad siiya maxaa yeelay adduunkani ama dhib ku qab ama dheef ku qab ama ladnow ama rafaadsanow waa maalmo kullina waa laga wada socdaa kii madaxda ahaa kii hantida lahaa kii dhaqaalaha lahaa kii jirana kii caafimaad qabay kii aqoon lahaa kii jaahil ahaa hal meel masiirku waa meel hal meel baa la wada mari طيب waxa la kala baxaya markii geerida kadib markii geeridu iimaanaysa la kala baxaya laakiin waa la wada socdaa ruuxna ma harayo xaqiiqada marka walaalayaal aan la tacaamulo inaan ismoogaysiinin yaa aan sahay qaadano nabigeena sallallahu alayhi wa sallam waxa uu yimid nin arabi oo reebadiya wuxuu ku rasuulka ilaahay ummadda saaca qiyaamadu goormay dhacaysaa nabigu wuxuu ku sallallahu alayhi wa sallam ma cadata laha maxaad u diyaarsatay maxaa ku diyaara qiyaamo way iimaanaysaa tawayna way iimaano adduunkan lagu gabagabaynayo oo dhulkan iyo buurahan iyo samaawaadkan iyo badahan iyo waxan oo dhan ay yaani wax weeye lagu soo afmeeri doono taana way iimaan doontaa adiguna waqti baad leedahay oo ay ka soo horeysaaye war maxaa ku diyaarsan maxaa khasnada ku yaala maxaad ilaahay kula kulmi rabtaa maxaa sahayoodu wadataa ma a'adadta laha su'aasha mumkin in isweydiino baantaa way maxaa inoo diyaarsan caawa dad ka u tiraahdo qaar badan baa sanado dheer qorsheynaya inay noolaan doonaan qorshayaal dheer lahaa meel fudud baa lagaga soo booday si fududna waa ku tageen adigana taasoo kale way adigoo himiladaada iyo yididiiladaada iyo hamigaaga iyo plaankaaga iyo qorshahaagu meel fog sii socdo geerida ka soo kamaraysa waa lagu soo qaban hadda maxaa ku diyaarsan isweydii isdaba qabo wixii ka halaysan hagaaji wixii ku hagaagsan siyaadi u diyaar garow rabbiga la kulankiisa geerida u diyaar garow xusuusteeda badi qabriga isu diyaari la kulanka rabbiga isu diyaari naar inaad ka badbaado isu diyaari janno sidaad ku galahay isu diyaari adduunkan ina qaatay ee ina mashquuliyay ee maskaxdeeni iyo waqtigeeni iyo kulli ina wada qaatay isa soo reeb adduunka wixii ilaahay ku siiyay aakhira u isticmaal sahay aakhira ka dhigo wixii xalaal ilaahay kaaga qorayna ha halmaamin واحسن كما احسن الله اليك ولا تنسى نصيبك من الدنيا واحسن كما احسن الله اليك وحي الهي ادون كاغا قرينا هالمامين لكن هميغاغا مرugtaada dadaalkaaga kulli waxaad ka dhigtaa aakhira ka dhig adduunkaagana ilaahay baa kuugu kaalmeynaya tabaaraka wa taala daartaas dambana waad ku liibaani tanna waad ka raysani lama hayo ruux muslim ah oo ilaahay rumaysan oo ilaahay ku xidhnaa oo taa'icaha oo khayr lahaa oo intuu adduunkan ka tagay ilaahu mar labaad dib iigu celi dhahaya intuu janno tagay lama helayo hal ruux buu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam oo intuu aakhira aaday oo ilaahay tiisa naxariis iyo wanaag ka helay ilaahu adduunkii iigu celi dhahaya yuu yahay waa ruuxa shahiiday oo ilaahay dartii loo dilay asaguna adduunyo jacayl ma ahee laakiin wuxuu u leeyahay in mar kale la soo dilo rabaa oo mar saddexaad la soo dilo
oo haddana abaalgud weyn helo oo haddana abaalgud helo laakiin intaad adduunka ka tagtay oo ilaahay naxariistiisa aad aaday baad adduunkan lex jeclo iyo wanaag dambe u jeclaysan doontaa ma jirto adduunkani waxa weeye kadeedkiisa iyo rafaadkiisa iyo siliciisa iyo cudurkiisa iyo ka barwaaqada ku haystana barwaaqo saafiya ma haysta waa kadeedan yahay haddana wayba ka darto wadaagsoontihiin xoolihii waa la cuni laaya xoolihii waa la cuni laaya oo cudurraana wada haya oo reer magaalkii kiniini bay ku wada socdaan iyo daawooyin xoolihii waaba la dheefsan laayay kii hayay adduunyadii waata aakharo walaalayaal isu diyaarino daartaa weeye daarta rasmiga ah daartaa weeye ninkii ku khasaaray daartaa weeye midka ku liibaanay inuu liibaanay ahwaasheeda soo socotana aynu ku talagalno isu diyaarino khayraadka ilaahay agtiisa yaallana aynu isu diyaarino in ilaahay saamiga ugu fiican inaga siiyo ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qulubteenna inuu khayrka jeclaysiiyo adduunka iyo fitankiisa iyo sharkiisana inaga badbaadiyo qubuurta iyo godka markaynu tagnana ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo waasiciyo inoo nuuriyo oo inoo iftiimiyo markii aan rabbigeen hor tagnana maalinka ugu wanaagsan inuu ilaahay inooga dhigo tabaaraka wa tacaala kulanka ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay jannadiisa hoy ha inooga dhigo naartana ilaahay inaga badbaadiyo hada wabillahi tawfiiq wasala allahu wasallam wabaaraka calaa nabiyina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ما شاء الله جزاك الله خير شيخنا الفاضل الله سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك كوسا وقتك جيتانك حل دم يكوتاي وقياسا إن وكل ابن رالله إن شاء الله وأنا كاجا ما هيعلني وقتك أنا قال إله أنا قدي وي دقيس كفى إلهي سبحانه وتعالى أنا قدي جزاك الله خير شيخ من الفضل جزاك الله خير وبارك الله فيك فضيلة الشيخ محمد عبد أمل حفظك الله ورعاك يا شيخي الله يبارك فيك نقول إن وقت مضتها إن شاء الله تعالى ومضى هذا أياد وعدين يسي وحشي يسي وحروبا هنا هو إسهال مامين ووالس إلاوي مركين إلا إلا سوسيو ولقم مارمان إن شاء الله ولماذا أنا أتاقن هوشا مرحبا الله يبارك فيك إن شاء الله سؤال أول ويدين لها لكن وقت قوضا بي إن شاء الله تعالى وأن كفصحينا الشيخ الله أكبر إن شاء الله تعالى جزاكم الله خير بارك الله فيك